waxaanu u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa emailkastotoogtaanba ku soo dhowaada mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a TPLF oo sheegatay inay qabsadeen magaalada Kombolcha kuna socdaan magaalada Addisababa, iyo diyaaradaha ciidanka Itoobiya oo duqayn xooggan u geystay magaalada Agula ee Tigray, kaasi oo ku yaalay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega ka hor intaanu dagaalku bilaabin. Waxaa kaloo aan ku soo qaadan doonaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Desi iyo howlgallada ka dhex socda haatan, iyo jabhadda Beeshaangul Gumus iyo Oromada oo midoobay howlgallo wada jir ah oo ka dhan ah xamaarada ka bilaabay deegaanka Beeshaangul Gumus dhexdiisa. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda milatariga ee Suudaan oo eriday safiirkii Ingiriiska u joogay Suudaan iyo sababta ay u eriyeen. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijkii. Qulqulatada ka socota haatan waddanka Suudaan ayaa sii xoogaysanaysa, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladu kasii darayso, kadib markii ay milatarigu inqilaab milatari ay ku qabsadeen oo ay ku maroorsadeen xukunka waddankaasi Suudaan. Xukuumaddii shacabka haydna ay kala direen, badhna ay xidheen, oo markaasi ay haatan xabsiyada ugu jiraan. Waxaana haddaba la sheegaya haatan in ay tallaabooyin adag ay qaadayaan golaha milatariga ee markaasi la wareegay awoodda dalkaasi Suudaan, oo markaasu garwadeen ka yahay Cabdi Fataax Al Burhaan. Waxaana haatan ay qaadaysaa Suudaan tallaabooyin adag oo markaasi ciddii kasoo horjeesata markaasi xukunka milatariga ahba ay ka qaadayaan, gaar ahaan wadamada khilaafa markaasi ama shaqsiyaadka ama siyaasiyiinta kasoo horjeesta xukunka milatari ee waddanka Suudaan ka dhacay. Haddaba xukuumadda Suudaan ayaa haatan waxay eriday oo ay ku dhawaaqeen in uu muddo 20 cisho gudaheeda waddanka kaga baxo safiirka Ingiriiska u fadhiya dalkaasi Suudaan, safiirkaasi oo markaa shalay toole soo dhigay markaa muuqaal fiidiyo ah oo ku canaananaya xukuumadda Suudaan iyo markaasi madaxweyne Cabdi Fataax Al Burhaani golihiisa milatariga. Waxaanu markaasi haddaba safiirka Ingiriisku shalay toole uu aada u cambaareeyey oo markaasi u dhaleeciyey waxa ka socda Suudaan iyo markaasi xukunka milatari. Haddaba waxaa la sheegay markaa haddaba sababta fiidiyogaasi in darteed in ay markaasi xukuumadda milatariga ay ka xanaaqeen markaa fiidiyogaasi uu sameeyey ambasadoorka u fadhiya Ingiriisku waddanka Suudaan, sidaa darteedna ay ka eryayeen haatan oo ay ugu baaqeen inuu 20 cisho kaga baxo waddanka. Sida oo kale waxa ay Suudaan safiiradii u joogay ay ka qaaday xilkii wadamada Imaaraadka, Turkiga iyo markaa South Africa, safiiradii u joogay oo dhan ayay markaasi xilkii ka qaaday oo ka joojisay shaqada. Haddaba haatan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tallaabooyinka uu qaaday Cabdi Fataax Al Burhaani ay ka dambeysay kadib markii sida oo kale wadamada reer galbeedku ay sheegeen inay dhaqaalihii ka gooyeen oo markaasi caawimaadkii ay siinayeen waddanka Suudaan ay kala noqdeen. Waxaana la sheegay haatan inaanu cadaadiska kaga imanaya caalamka aanu dheg jalaq u siinaynin markaasi Cabdi Fataax Al Burhaani, oo haatan uu hawshiisa wato isaga oo ciddii markaasi diida awood markaasi xukunka milatariga kasoo horjeesataba ay tallaabooyin adag ka qaadayaan, ama ha ahaadaan wadamada reer galbeedka ama ha ahaadaan cid kasta oo markaasi ku hortimaada xukuumadda milatariga. Haddaba ilaa iyo haatan waxaa socda mudaaharaadyada lagu diidan yahay xukunka milatariga, kaasi oo shalay toole ay dad badani ku dhinteen, ayaa haddana maanta dadku waxay isugu soo baxeen magastiriidyada waaweyn iyaga oo markaa ku baaqaya in xukunka ka dhiga Cabdi Fataax Al Burhaani. Waa hagaag xaaladda dalka Suudaan. Inta haddii aynu ku dhaafno iminkana Itoobiya, oo iyaduna markaa xaalad aada u xooggan oo qallafsani ay ka socoto, gaar ahaan dagaalka jabhadda TPLF iyo markaasi ay ka soo horjeedaan ciidamada dowladdu. Waxaana jira haddaba warar badan oo ka imanaya furimaha kala duwan ee dagaalka. Haddii aynu ku horeyno dhinaca dowladdu, waxa ay sheegatay in ay duqayn xooggan ku sameeyeen magaalada Agula, oo ay sheegeen inuu ahaa saldhig weyn oo markaasi TPLF-tu hubo iyo ciidan badan ay ku tababaraysay. Magaalada Agula sida oo kale waxa weeyaan magaaladii saldhigga u ahayd ciidamada Itoobiya intii aanu dagaalku dhicin, oo waa saldhiggii ay weerareen TPLF-tu markii ay dagaalka la bilaabayey bishii Noofambar ee sanadkii 2020. Haddaba waxaa la sheegayaa markaa dowladdu in ay saldhiggaasi TPLF-tu la wareegtay, oo hubadan halka yaalayna ay ku haysato ciidanna ay ku tababarto. Maanta ayaa haddaba la sheegay duqayntii ugu xoogganayd ay halkaasi ka dhacday, waxay dowladdu sheegtay in cagti mariyeen boqolaal TPLF-ta ka tirsan.
لكن جهد تيبي لفيد وحا اي هاد يتشاركو اي سادو قيمه اي ودى مركاسي دولدو ان اي كل هاي المركاد الشعب او هالكاسي لغو لاي وهاك دبادين عكلا تيبي لفتو واتن قبصتي ديگان لدي احمارة وحا اي شاكتي ان اي قبصدين مقالة ديسي وما الميهو قدن بسي اي شاكين اي هاتن ان اي قعانتو كل ديگان ان كست او حكومة دا ايتو بي اي بينيسي او الا اي هاتن اي بينينا يان ان ديسي هاي ستا تيبي لفتو لكن سي وحا لير انترنت كي يتلفون كي بهاتن وقو عني هاي ان لحقي تيين هاتن وي عادك تاي مركاسي قعانكو هاي انتا اي دا قعانتكو هاي سا يدا او موقال كي قدن بي اي تيبي لفتو اي سو سارتو واني برامج كي هوري اي نتقل وذاقني haddaba ilaa iyo haa ta xaaladda magaalada Desi ayaa waxa la sheegayaa in ay ka socoto xaalad markaasi aan la saadaalin karin markaasi waxa halkaas ka socda waayo qadkii iskartiitu uu go'an yahay waxaana ay sheegayaan marka warbaahinta qaarkood in ay tiibey rabto hawlgallo ay ka dhaxbilowday markaasi magaalada Desi dhexdeeda oo haatan dagaal xoogan uu socdo oo markaasi kadaha markaasi iyo moogta istiriidiyada lagu dagaalamayo oo marka ciidamada tiibey lafta iyo kuwa qoomiyada xamaaradu halkaasi ay isku gacan saareen dagaal xoogan ilaa iyo haatan inuu halkaas ka socdo waa dhinaca kale hadaba jabhada TPLF waxa ay sheeganeysaa oo kale inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen magaalada Kombolcha magaalada Kombolcha waa magaalada labaad ee ugu weyn markaasi koonfurta wallo marka la eego waxaana weeyaan marka magaalo warshado badan iyo istaraatiijiya waxaana la sheegay hadaba haatan oo muuqaalo sawiraan ah oo ay jabhada TPLF iska ka soo qaadeen duuleedka afaafka laga galo magaalada Kombolcha oo sawirada sida ay ka muuqataa waxa halkaasii ku yaala magaca Kombolcha ay isku soo sawireen waxaana sheegay haatan inay gacanta ku hayaan magaalada sida oo kale jabhada TPLF waxa ay sheegeen markaasi haatan in ay ku sii wajahan yihiin oo ay ku socdaan marka magaalada Addis Ababa waa sida ay marka iyagu sheeganayaan waxa ay sheegeen kadib qabsashadii Desi ay qabsadeen haatan inay gacanta ku hayaan Kombolcha kadibna aanay istaageynin hawlgalkoodu oo ay marka jidka A2 highway ay sii haynayaan waxaana la sheegay 320 km meelaha wax ka yar inay Kombolcha iyo Addis Ababa ay isku jiraan hadaba waxa haatan TPLF ay sheeganayaan in aanay hawlgalkooda joojinaynin oo ay jidka way sii haynayaan waxaana ku taamayaan oo warbaahintooda oo dhan markaasi ay sheegay in hawlgalkan uu yahay kii ay kama dambaysta ahaa ee ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa dhinaca kale dawladdu iyaduna waxay wadaa olole weyn qoomiyada axmaaradu ayaa haatan waxa ay ku baaqeen in shacab iyo markaas ciidan bal istaago oo sidii TPLF looga hortagi lahaa lagu hawlgalo iyadoo markaas qoomiyada axmaaradu maanta ay soo saareen baaq xoogan oo shacabka dhan ay ku baaqeen inay markaas la dagaalamaan jabhada TPLF oo ay hubka qaataan waa hagaag iyadoo oo dhinacaasi ay maraysa xaaladda hadaba gobolka Wallo oo markaasi ay TPLF sheeganeysa inay ku sii socoto Addis Ababa ayaa sida oo kale warar kale oo la soo gaaray hadda ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadaha Gumus iyo markaasi oromadu ay haatan isku biireen oo markaasi hawlgalladoodii ay mideeyeen waxaana la sheegay haatan in hawlgallo xoogan ay ka dhex bilaabeen gobolka Beeshaangul Gumus waxaana hadaba hawlgalladaasi haatan ay sheegeen in ay sawiraan iyo muuqaal ay iska soo qaadeen sawiraantaas ku muujinayaan hawlgalladaasi ay wada fulinayaan iyagoo wada sawiran waxaana hadaba haatan sheegeen marka dagaal xoogan in ay ka bilaabeen deegaanka Beeshaangul Gumus kaasi oo ka dhan ah oo ay kaga soo horjeedeen markaasi qoomiyadda axmaarada waxaana haatan sheegeen in dagaalku uu bilaabmay oo dagaal xoogan oo iska horimaadeen ciidamada gaarka ee qoomiyadda axmaarada halkaasi marka gam la iska dhigay iyagoo marka sheeganaya iyagu inay awoodda sareysa ay leeyihiin oo ciidamada xaarada ay jabiyeen hadaba waxa jira dagaal xoogan oo ka socday Beeshaangul Gumus oo bariyahaasi isagu naysa soo taray iyadoo laba bilood ka horna aynu sheegnay ciidamada gaarka ee qoomiyadda axmaarada halkaasi loo diray oo markaasi ay ka heshiyeen deegaanada Beeshaangulka iyo qoomiyadda axmaarada deegaankoogu laba maamul deegaan ayaa ku heshiyay marka hawlgallada inay wada fuliyaan kaasi oo marka loogu ogolaaday ciidamada gaarka ee qoomiyadda axmaarada inay ka dhex dagaalamaan gudaha Beeshaangul Gumus halkaasi oo jabhada Gumuska markaasi ay gam iska dhigeen oo dagaal xoogan ay dhex mareen hadaba haatan ayaa la sheegayaa haddii ay markaasi xaqiiqowdo in ay jabhadii oromadu ay ku biirtay marka Beeshaangulka in dagaalkaasina halka uu sii cuslaanayo oo cadaadis xoogan oo markaasi soo fool saaray xukuumadda Itoobiya noqonaysa taasi oo haatan lagu beegsanayo waxay haatan markaasi beegsanayaan balayni dadka u dhashay qoomiyadda axmaarada ee markaasi ku nool Beeshaangulka kaasi oo marka horaba loogu eedeyn jiray inay gam ka dhigeen Gumisto oo ay marka axmaaro badan halkaasi cagta mariyeen hadaba haatan waxa la sheegay inay haatan isir beegsanayaan dadka axmaarada waa sida